soomaaliyana aad dagaalamaysa ay midu ku dagaalamaysa ma aaminsan tahay xoolaha ay dhaqdaan ari geel iyo lo'da dadkaas dagaalamaya oo xoolaha leh xooluhu inay ayaga ka dhalbaday wallahi bin suud salaf sine maanta markii rati hawiye iyo rati daarooda ay isku yimaadaan meelaha xuduudka iyaga u ah ay isugu yimaadaan ma isleya wali ma arteen awr baa islaysa hawiye daarooda wali ma arteen orgi baa islaysa hawiye daarooda wali ma arteen sacya islaaya hawiye daarooda may way wada daaqayaan bahalada iska dugsanaya halka kuwaan ayagu markay isu yimaadaan ay isdilayaan yaa aqli badan marka xoolaha ay dhaqdaan iyo ayaga yaa aqli badan halkaas su-aal iga jawaab بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما أنت وحن ربنا لما قضوا كهالله وكلا ما غير أيامهان عفوا مشغولة شريعة وقود لما قضوا كهالله يمدي وحاوي قبل كمدو يعلاد الصور لاب لابانا يسأي ودح يسا بيش الليل كسي يبيش سعد هل بار رأينا كي رحلو وحاكوها المرأة قبل كمدو فرنيو بما يوصل دعيي ورايوبو ما هذا الشيد ما داروت كعيسيد ما دقال غاضو ما هديا لكو روية إلي الكسر لو قرمو ما إن قراء دي الله سعانا بواك هل الشيد ميدان محاضو وعامو سوى سؤال بلا يوصل الله عبتي وين حروين أنا كتشو وابو مرك مانتا سيد شمعا إنا وكتشو وابو مرك ورما يو قراء دهور تالله سعانو دقال كدعي دقال قبيل ما أحين دقال قبيل ما أحين dagaal wuxuu ahaa dadna leeyihiin soomaali baana hadal leeyihiin soomaali matihiin kala goynta soomaaliyeed buu ahaa midnimada soomaaliyeed baa lagu raadinayey dad baa lagu soo duulay oo layidhi dhulkan ingiriis baana siiyey somalilan baa layidhaha soomaali kamida matihiin calanka buluugahi kama shaqaynayo dagaal horta noocaas u ahaaye dagaal qabiil ee meel ridaaqdo iyo meel orgi daaqo lagu dirirayo iyo dad aan isu dhalay oo meel wada degan oo wax ay maanta kala qaadayaan iyo wax ay isku haystaan aan la garanayn horta ma ahayn ka haddaan ka qayb qaatayna kani ilaahay baa ugu dhowaanayey dulmi dhul dhalka dad lagu samaynayo soomaali loo geysanayaan ka hor imaanayey ee qabiil qabiil ku duulaya anuu qabiil aan safan horta su-aashaas ugu soo laabatay intasaa ka leh midug marka wax mid baan ka leh midug aan ka imid dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee dhalinyarada saaxiibadayeen dhowrka maan dhahayaa ee colaada hurunaysa ee la gurmaday reer baa soo maayay sharaf la soo baxay saacad baa soo baxay halkan cumar baa socda xagga ciisa ka soo baxay xagga adiya la ku rooyay cayr baa soo dhaqaaqay ku haysa hal baan leh niman yahow dadka maanta mudu ku dagaalamaya anigu waxaan jiraa idcs baan dhasho nin yar baan afarta ka mid ah sii gelinaya teedi ay baan jiraa saddex iyo toban sano aanu jiraa reerkayga iga tegi oo qori dhegta qabta saddex iyo toban marka laga jaro soddon iyo sideed maxaa soo hara shan iyo labaatan lix sano yurub ku noolaa ka jara iyadana sagaal iyo toban sagaal iyo tobankaas sano qori baan dhegta hayay wax yaroo aan ka maqnaa maaha inta kalena midig baan taagnaa wax intii dagaal dhacdayna badankood waa u taagnaa inta jiilkaygu soo mareen jiilkaygu inta soo mareen badankii waa taagnaa qisooyin baan rabaa maanta inaan dareensiiyo qaab kale reer midu waa ku fahmaysaan baan rabaa inaan maanta uga tusaaleeyo hal habeen intaan dagaal qaadnay oo la jabay oo la kala adkaaday xaafadaas ay degan yihiin sacdinaca ay degan yihiin intaan qabsanay faataxa sacdu taga lama oran ayana hal habeen inta ordeen oo xaafadaan yimaadeen faataxa daarooda taga lama oran iyo habargideeray taga midna nin kastaa meeshuu degan yahay dagaal baa dhacayay wiilal baa dhimanayay kuwaa dhaawacmayay si kastoo lo hadhow waxaa laya nabad baa la samaynayaa soo dhaqaaqa golo kasta meesheeda ha timaado soddon iyo soddon baa dhintay ka bacdina heshiis baa la galay baa la leeyahay meeshii kala imaada nin kastoo gurigaagi tag waaya todoba beri ka bacdi gurigii baa kala jooga waa la wada qaylayaa faataxa soddon iyo soddon maxaa ka dhintay hadaa xasuutaan reer midigow lix iyo tobankii dagaaladii idin kugu dambeeyay oo kugu khalaaraa laba kun iyo lix iyo toban bay ahaayeen goobjoog baan u ahaa maxaa dhacay maxay ku dhammaatay cabdiweli cali gaas iyo cabdikariin xuseen guuleed
والله الصبح ما لنا قضيه ما لنا قرعه عظيمه كلها معك لحظه ما يوقفنا وادي كبنتين انا اقول دكي واجاس لوش غيسانيي اي قريق اللي ارديي اي عوانتها اي انا بدا فهان سنين اي للاحا حوية سودو اي دفتا ما كمي ده انت حلي اكلية ما هي استقالي توان سنة انا ساها 19 years بان سيدا احا قصير بان كريشة كيني يوم مروغالي قصير بان كريشة كيني يوم مروغالي ما نحربو قصير انت عن كريشة كيني انا مقعيدي اللي يكسدو اما دفتا كود عضي مرحبا صوبتو اه ان تيراني يرهي بكما ولدك ان هذا تيراني حتوسيو مرحبا واحد عضي الصبح همين با وضوه وحا قلي وداكسين با وحا قلي وداكسين وحا ريالا وضوه اده قرع يتشريبا با نمان وحا قلي دو حتا لبن بيدلين وان صاحب احين اهل احين المعدر احين بيدلين قالوا لا انتي بابا حنو قتمي تلك اي تخريب هوب كان بابنا وانا غاغا ماشي نوان كاس ان تدقو يوضا قلا موريان تاها اي كسو دولين بانا نوك دولين كوان ان لسعي واحد علي ميل بادية ايضا لمرأي ميل بادية ايضا لمرأي با اسلام ارديسه بابورتي كنا يوضا هيدا ان ودني دولين ماسينا بديها لمريانا هو بديه صعب دول كافر سلام باوزد استاكتي بابورتي قرنيسا ويليه سارم بي قرنيسا بحيث لطلاي يا عمر محمود طلاي يا عمر محمود هابرتا رقم ماش مريا هي بقولك بس عشان وضع قرنيا ساسة اللوفر شي بانك سقاريك الليحي بابورتي تاني اسكن لكتو وطلع العلاد توتي بارناف هل كان عقل باك موجودة؟ وعقل كذي. سيدا مركو والله سنا بعوك عقل كذي. لما نبي أكتب بودي وهل كاميرا واطي. مرك يعني شكله يس شكل دافني مرك يتريا عمر محمود يعور هاي دا دافي بيتشفي عمر محمود كهاي كله واقعة. لو ما يستعين سأيده تشفي عمر محمود كهاي كله واقعة. بوحي عندها لغبتين قارن لنا عمرية أو أوله ويل أي أي دلح ميقطها ولا الكات مرية كاسين بقى عيس كنا وقت تاسو انت أفو الشي وإي دادي لحمية بو قوسا هس لحصة كاسو قارن لي مرسي ولا أنا غاي باورك مكو قوري باورت مكا لسنا عيان قوري جيبا لما نكب بو دخل عنا لو دي مالك دا متخين لو دي بوالدي لو دي مكا لدي سألو سودو استاغي با ويل كي كل واقع اسم قايس با هم رسول في اليوم كان انا ما كاسير ها اولا لهي سلانتو ايدديس لا ولا انا اي هذا الشيء لا سي غدوبيي وا فود احمد ملوكتا الله حد ما سو لابنا هبرتي او سو ودي فديدا وا سو دغنيه دمك قادنا بي تري تغي تري قبل يا ويلان الله يدين بدي هبرت اوغي قبي وضي انا قري فجي حالي ودد قري لا بد ان ديلي هبرت المعذرت ديلي بكمدي انت سو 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 لو ولي دو حتي حالي كسو وين هنا انا كسو هرمرنيو لما يسوي البال اسلام ثاني حق انا كوبت حق انا هويد انا كوبت مره ما عادي واق غرانيا يو اهلكي يو ان انا دبا مره ان سيسن ان هدي على كورنو يا تيرا يا واو سبت اوقف حسوس خلاص ما لهو ما قلت اولاد الملك تعالوا وا ميد النوع عاس وها وا ميد النوع عاس وا ويلي افتيغي هويدي ايددي وا استري دول ما كره قاديو كو ما انت تشي مو اتشي بور يا كو دغالميا يا لان واري انت ودخايسا كو دغالميا يا ساحقورنا اوغانا انت دمتي ayadoo ay dhimatay waxaa u dambaysa in odayaal fariistaan la qadeeyo oo hilib la qono oo la yiraahdo qoday meeshkiina jooga qol kasta meeshkiina jooga faata haye waa ka raaday ragii dhintay maxay ku dhinteen digoodi muxuu dhaxlay wax ma la qabtay dhulkii ay ku dhinteen oo dagaalamayeen ma duqkayo ma weynaa dhammay dhulkaas maxaa ku jira hadda bal fiiri meel oo ma soo raac
baa niman ceelka qodaya kuwana waxay leeyihiin ceelkii qodi mays hadda waa ceel waa biyo qof kastaa cabbi kara qof kasta baa biyahaasi nolol u yihi kuwaa soo duulaya oo waxay leeyihiin ma cabbaysaa hadda waxaa lii sheegay nimankan reer waxaan muumin ceel bay qodayaan kuwan kalena ceelkay diidan inaan qodo oo waxay leeyihin deegaankaan sheeganayn waxaa rasuul gaalay waxyaalaha noocaas oo kale war ilaahay u toobad keena war ilaahay ka baqa war horta wixii hore mudug laga soo maranay dib u milicsada waa yaqaana reer mudugo markii roobku idin da-o markaad maadma joogtaan colaadaas waa dhowd waa laga nasta muddo afar sano saddex sano meelahaasa nabad iyo barwaaqad ku jidhaan waxaa laydinka dhex qabtay shabakadihii madaxa jibin jiray dadka baa laydinka dhex qabtay waa la wada laayay mudug baa sagaal saa xabeenimo shidan afiidkii siixan jiray labada dhinacba haddeer marka al-shabaab see ku maqnaan karaan ilaa awal al-shabaab waxay ku noolaayeen in labada dhinacba markay ishayeen kan markay dilaan sacadna xaggay soo galaan waxay dhahaan baharkii baana dilay kan xaggaan bedelan lagu dilana waxay dhahaan xaggay gelayaan labada qolo waxay islahaayeen kuwaana waxay dhahaan habeer gudi baana dishay kuwaana waxay dhahaan daarood baana dilay taas wey xaqiiqa war maskaxdiina soo celiya war sagaal iyo toban sanaan meesha aan u taagnaa war la taagnaa dadkaa lagu adeeganaya maanta jiilkaygii ma noola qaybna waa rag waa nool yahay raggan waa nool yahay oo maanta waa rag ilbaxay oo qaybtood saraakiin yihiin qayb qurbahay galeen qayb wax inta badnayna waa dhibaata laakiin jiilka maanta la adeegsanaya waa jiilkii naga dambeeya oo cusub labada dhinacba waa jiilkii naga dambeeya oo cusub oo nooya ah oo aan waxaan ka sheekaynayaahi waxay garan karaan toban sano labatan sano kabacdi garan karaan laakiin walaalyaal ayadoo sheeko ah baaba idin soo bandhigay anugu alaa joogu jiray meesha hadda wiilkaas adow ma kula tahay maanta inaad leekasa inta riixixdid ama leekasa dhulka qaaja aad fariisanaysa aad udegaysa waad ku ladaysa kan leelkasoo ma kula tahay intaad sacad riixdid oo lagaa rabo inaad meeshaa ku gabcaysa maya waa isu dhintihiin ilaahay baa iskiin simay oo isku meesha idin dejiyey walaalayaalow ilaahay u toobad keena dhiigga daadanaya joojiya gobolka iyo mandaqadaas nabad kuwada daaqa meel cidlaa oo gabaahiira ku diriraysaan wax idin yaxya wax idin dhex yaallaa ma jiraan waxa ka soo baxa waa caws ilaahay beero beera idinkuma yaallaan daraga idinkaga soo go-i mayo haddii aad wax tar meeshi ma leh daara iyo dabka idinkama dhisna dahab ka qodi maysaan war adduunka waa dhul waa isu dagaala war adduunka meel macdantaalla iyo meel bahalkita waa isu dagaala war dad ooma soore qallala isu dagaalaya lama arag war dad isku dagaalaya aan soomaali ahayn ceel baan meesha ka qoday ayay ka qodi maysi war ceelkaa qof kastaa ka cabbi kara shimbiraha ka cabbaya haddii xataa aan bini aadama ka cabbin shimbiraha iyo xayawaanka ka cabbaya xoolaha ka cabbaya waa biyo qof la dhihi maya haydhidhibin dhihi maya ree hebel baa ila dhihi maya marka dib iskugu laabta oo ilah allahii inaa waqta ka baqa intaasaan idin leeyahay haddii aad qaadanaysaan wey kelmadda ah ayuuba colaadda anugu colaad ma huriyo wallaahi nabadda nin iga yaqaanaa ma jiro nabad colaad ninkii yaqaan baa nabad yaqaan anugu colaad waa kusoo daalay nabaddaan raadiyaa laascaano haddaad igu aragtay anoo tolaayeeyo ree hebelow la war laascaano rejiim soomaaliba diidan oo calanka soomaali baan ogolayn baan colaadda u galay uma gelin reer hebel iyo ree hebel uma gelin iyo qabiilman inta allaah kugu duwo mudug nabad bay rabtaa nabad baa idin deeqda nabad baa ku noolaan ka dhaan noloshuna waa nabad qofku hadduu nabad helo gaaja qaban mayso wuxuu cuno waayi mayo wuxuu cabba waayi mayo hadduu nabad uusan haysanna sidaas ada biyo heli maysi maxaa kalifay ceelkiiba abaaleh mid baa wuxuu leeyahay yaan laqodi labada madaxweyne ee maamulka waalabdamid baan leh madaxweyneyaal siciid cabdullaahi deni iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo qorqo labadu waa saaxiibaday axmed cabdikaari saaxiibayaalow colaadaan dowlad puntland xildhibaana ay diday wasiiro xuna balaayacniya iyo dad aan meelba gaari karin iyo uma baahna xildhibaano qorqor soo dira iyo xildhibaano wasiiro yar uma baahna waxaa niman yahow ciidama haddaad leedihiin dowlad ninkasta hay dowladda xukuntaana ciidamaad leedihiine laba ciidan oo idinku aad leedihiin inta soo kaxaysaan halkaa dhex dhiga gobol u fidiiya wixii wada hadala gobol halkaa ku garraqsadaa
لكن ملح وين يا من فضلكم ذاتك محستا عوانتا اسلايني اسكول لين يا هدي على كورو يا جماهيرته ولا ودان عيدك هذا حدق وسير يا حلمان سود بالمعنى صاين مي واحنا عنا وصلينا يا هاي ما شفت منه هذه الشغية غير من الرو هل منكم بشاريست هل من لا والله ما الله الله يهوي دارت كبا هل منكم بشاريست حاكم بشاريست وحاكم بشاريست إن الشباب صلى الله عليه ومدك صلى الله عليه إن أتفيدك دورك دور لا أقول ياك اللي دون تانا كم شارست اللي إذا كان يجلس كله هو يدار مكلي هذا مكلي هذا لكن الشباب يلي يرى هذا يوم خوارس اللي يرى هذا فيتك أقول ياك هرنشني ودي أرجعه هذا الأولاد بالودين وصلى الله عليه ماذا حيلك تشوفيان نكسر وحجرت كنا يسلكين شنا الله يني كاسم ودي أرجعه الحقيقة تاو dali yarada miidi ha isticmaasho ee ka kacay talaaye reer baba ay ku hay dirada ka baba dirada uu toobad keen baradii aad waan een walaalka ku jirin ama hooyada ama wiilka ku jirin war hooyo wiilkeedi iyo walaalkeed ku waayeysa meesha war waxaad waaye isku dareysan waa ehelkiin war guul minna keenin may war guul keenin may ما تشيرين دو ما تشيريسو مرادعين مرادعين دو يغرطا اما الله يا ماذا سعد على الله ونكا لالك سهدقو سعد ملك ملك يا لبس اما الله هيا اما الله يا هاي لالك سهد على الله سعد هل سودج وامي انا يتشير لبنا هل اتكار رويسا وامي ورادي الرياضو كداي عراد اظهرون ايساني ذاتك وحما قرطا غريها وطا waxa ku tiraa hadaan war ilaahay ka bad hadaad wax dhisina gaal ba tahay oo cadaab baad galaysa hadii lagu dilay cadaab baad galaysa ilaahay ka baqad war waxa tiraa dhul ma kan lihidine labada riyaan ta surata hawada daaqan labada riyaan labada rati bay xoolaha aqalinaa kuwa maanta isweynaya xoolaha aqalinaa bal adigu waxa keentaa rati hawiya leeyahay iyo rati daarood leeyahay hadday baadiyo iskina si maala waa wada daaqaya way isdugsanaya mahalada isku dugsanaya sidimaya war xoolihiina ay aqal dhaama war xoolihiina fiirso xoolihiina ku dayda walaal yaalo xoolihiina ku dayda kuwa miidiya joogow intaa u sheegay dadkiin ay ka daaya colaada qabiilka ka daaya colaada qabiilka mada maato lagama lib gaaro tabi dadka maanta qabiilada aan hubaysnayn jareer yaa ka mid ah yaa soomaali ka rari kara maanta yaa dhihi kara soomaali laga rabo ma dhihi wana ma dhihi cid dadka aan hubaysnayn ma soomaali laga rari iskada kuwa hubaysan marka walaalyaal kale arkaan maysaane afarta asagaan madaxa sii gelinaynaaye dib isugu laabta walaada joji oo ilaahay ka maqa wabillahi towfiiq inta saa ilaahay ilaahay hadalkiiga idinku duw waa kuwa miidiyaan la hadlaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu